waxaanu saaka kulan la yeelanay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliland ee doorashooyinkana inaga taageera runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wada jir la yeesheen kulankaasi si fiican ayuu u dhacay oo ku soo dhamaaday waxaan runtii aan uga warranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan inay waqtigooda ku dhacaan saddex doorasho ayaa inagu soo aadan oo saddexduba qorsheysan sanadkan dhacaan doorashooyinka waqtiyadoodu ma aha choice iyo doorasho ay ciidi dooranayso waqtiga laga dhigay ee waa doorashooyin uu sharcigu mudeeyay oo uu qeexay guurtida weli ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa waxaan ku talinay oo ku talinaynaa in laga wada hadlo sidii xeerkaasi loo diyaarin lahaa sidoo kale xeer number 14 amendment buu baahan yahay maxkamaddu maadaama ay dabarkii golayaasha deegaanka ka saartay doorasho toos ah xeer lagu doortaa ma jiro xeerkaasna isagana in sidii looga wada shaqeyn lahaa laga hadlo oo laga hawlgalo marka runtii de kulan fiican ayuu ahaa waxaanu rajaynaynaa madaxweynahana warqad baanu u qornay runtii shalayto iyadana aanu arrimahaas uun kaga hadlayno dee waxaan rajaynaynaa in sidii hore loogu socon lahaa laga sheekaysto oo buuqa iyo townka la joojiyo laakiintiise wixii shuruuc qabiye inaga ahay doorashooyinkeena caqabad ku ahna laga wada shaqeeyo sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa doorashada madaxtooyada oo wax hortaagan aanu jirin hadday budgetkii tahay hadday shuruucdii tahay hadday qorshe howleedkii commissionka tahay iyadana howlgalkeedii si dhaqsaa loo bilaabo haddii la doonayo in waddanka loo daneeyo oo la doonayo in hore loo socdo oo daacadnimo iyo dimuqraadiyad iyo waddan jacayl dhabahi uu jiro runtii waa in howlaha si wada jira looga shaqeeya haddii ilaahay raaxda inshaallah maanta oo ay bishu tahay 26 waxaa halkan noogu yimid international community-ga daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliland xarunta ayay noogu yimaadeen xisbiga wacid maanta oon kula kulanay labada xisbi waxaanan ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeygii qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha allah la dhammaystiro annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabi ahayn oonu diyaar u nahay qodobkaasu ahaa qodobka kalena waxa weeye sidii wixii ku dhinnaa iyagu xagga dhaqaalaha ay naga taageeri jireen insha allah ay soo dhammaystiraan ayaguna insha allah way ballan qaadeen wixii xagguga ka qabiyaa inay soo dhammaystirayaan labada qodob baa ugu muhiimsanaa marka tan doorashada madaxtooyada waa ugu dhammaystiran tahay xeer 14/2011 si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aana waxba ka dhinnayn tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadana diyaar baa loo yahay insha allah anaguna diyaar baanu xagga iyaga abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaan geli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baasuur kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أدقوا استعمال يا أبك الدهب بلاس وحد أدقى الدهب بي لعق ودري كرتها كنا معمولي كرتها إن كبضان دوركم أدقى إمبسا يا دوكا كينيا يا تسيقنا لعق وحولي كرتها حد كستا أدقوا الله سعون كرار دمان ندغداغي ذا دمالي ديت إي دهب إيا بانكي غاق أدقى دا الصمتل يا ذيقى لكيه ليسا أبك الدهب بلاس أدقوا دمان بحرموين كاكو هادالكا أدقى مراد يا إنترنت كاوكا قدح شبان كرا حد كستا يحل كستابا دهب بلاس وكوبستا أدقى كستا إيا حافظات فضل مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس